kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa markale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliidan oo kale aad daawataan waa arbaco taariikhduna ay ku beegan tahay 11 bisha November sanadka 2020 alaaw barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa wararka kooxaha xanta wargeysyada falanqeymo kulamo la ciyaaray kuwa la ciyaari doona hadii ay jiraan iyo guud ahaan sportiga waxyaabaha ka cusub maantana qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona bebe oo aan ku faraxsanayn Arsenal isla markaana digniin u diray tababare Mikel Arteta shan sababood oo Liverpool ay ku qaadi karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan PSG oo wada hadal la furtay Kylian Mbappe iyo Neymar oo la filayo kooxda inay ka dhaqaaqaan Arteta warar niyad jab leh helaya kor kulanka Leeds United kadib fasaxa caalamiga uu la ciyaari doono Manchester United oo ku laabatay xiisi ay u qabtay xidiga Aston Villa hogaamiye Jack Grealish lagu magacaabo xaaladda dhaawaca Karim Benzema oo warar hor la ay ka soo baxeen iyo xidiga oo xaalad halis ah wajihi kara qodobada iyo kuwa kale aan idin sii qarinayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada haddii tahay markii kugu horeyso aadna soo booqatay daawade waxaan ka xusanayaan subscribe saarta channelkeena dooragan balelka si aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku helo waqti waliba muuqaalada la xiriira ciyaaraha sidoo kale ha iloobin inaad like tiraado muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro maasanida aan ku bilaabo daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kala daawataan Nicolas Pepe ayaa qirtay inuusan ku qanacsanayn boos la'aantiisa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta 25 sano jirkaan rikoorka uu qaalisan Arsenal suuqa ugu fadhiya ayaa wacdara ka dhigay koobka ka baxsan horyaalka xilli ciyaareedkan laakiin wuxuu ku soo bilowday kaliya hal kulan oo Premier League hadafkaygu waa inaan in badan ciyaaro si aan u helo waqti isku dheelitiran ayuu garabka reer Ivory Coast Pepe u sheegay kanaalka Faransiiska ee Canal Plus ciyaaryahan walba markuu ciyaaro kulan kasta waa uu faraxsan yahay aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan in badan ciyaaro si aan markale u helo dhoola cadeyn isaga Arteta wuxuu doonayaa inaan 100% diiradda saaro 90 daqiiqo ee ciyaarta waxaan arkaa in tababarka aan isku muujin doono isbuucyada soo socda laakiin tababaraha waxa uu ila hadlayaa waqti kasta sidoo kale wuxuu leeyahay caawiyaal halkaas u jooga waa wax laga xumaado in ciyaartooy kasta kursiga kaydka uu fariisto tababaraha ayaa sameeyay xulashadiisa aniga ayay tahay inaan tuso isaga inaan u qalmo doorkiisa Pepe waxa uu dhaliyay 11 gool 54 kulan oo uu saftay Arsenal tan iyo markii uu ka soo biray kooxda Faransiiska ka dhisan ee Lille sanadkii 2019 dhinaca kalena daawadayaal shan sababood ay Liverpool ku qaadi kartaa horyaalka England ee Premier League xilli ciyaareedkan dabacsanaanta wareega iyo difaaca adag Liverpool waa qodob caawinaya sida uu qoray qoraaga Matt Lidson lagu magacaabo farxad weyn ay ka heleen fasaxii caalamiga ee ugu dambeeyay iyadoo kan xiga ilaa dhamaadka Maars ay fursad u heli doonaan waqtigaasi oo Liverpool ay ku sii dhawaanayso inay sii haysato hanashada horyaalka Premier League bishii la soo dhaafay waxay ahayd midii ugu adkeyd oo qof waliba uu filanayay dhibaato ay gashaa Liverpool laakiin Jurgen Klopp ayaa xaalad kasta la tacaalay dhaawaca muddada dheer ee Virgil van Dijk waxa ku darsamay maqnaanshihii Fabinho iyo Thiago iyadoo Alex Oxlade-Chamberlain iyo Naby Keita oo khadka dhexe ka ciyaara muddo dheer ay sii maqnaan karaan laakiin Liverpool ayaa si fiican ula tacaashay dhibaatooyinkan barbarihii Axad iyo Manchester City ayaana muujiyay inay yihiin kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalka xilli ciyaareedkan kooxda Klopp ayaa 5 dhibcood ka sareysa kooxda Pep Guardiola inkastoo City gacanta ay ku haysato kulan dheeriya waxay dhibcaha ka dambeeyaan Leicester oo ay la ciyaari doonaan kadib fasaxa xulalka waxa laga yaabaa inay ahayd wax la yaab leh in kooxda haysato horyaalka mar kale ay noqdaan kuwa ugu cadcad laakiin xaqiiqda waxaa jira 5 sababood oo la dhihi karo Liverpool way ku guuleysan kartaa mar kale Premier League xilli ciyaareedkan qodobka koobaad waxa uu yahay joogteynta difaaca dhexe tan iyo dhaawacii Virgil van Dijk Joe Gomez ayaa la kaashaday difaaca Liverpool afar ciyaartooy oo kala duwan Fabinho Nat Phillips Ray Phillips iyo Joel Matip laftiisa ayaa ka soo laabtay waqti dheer oo uu garoomada ugu maqnaa dhaawac 6 kulan ee tan iyo dhaawacii Virgil van Dijk kooxda way ciyaartay Liverpool waxa laga dhaliyay 4 gool iyadoo laba ciyaaryahan ay ku soo bilowdeen bilowgoodii ugu horeeyay difaaca dhexe laba kamid ah kulamadaas waana wax cajiiba sababta labaad waxay tahay dabacsanaanta taatikada kooxda muddo aan dheerayn kadib markii Liverpool ay ku guuleysatay horyaalka
kaaliyaha tababaraha kooxdan ayaa qiray baahida loo qabay in la raadiyo siyaabo lagu hubiyo in Reds aysan noqonin mid aad loo sii saadaalin kara taatikadeeda. kooxda ayaana had iyo jeer ku tiirsanayd hanjabaad ka timaada xidigaha garbaha difaaca ee Andrew Robertson iyo Arnold. gudarista shaxdooda Thiago iyo Jota ayaa Liverpool siisay dabacsanaan cusub. Klopp ayaa ka tuuray Guardiola kubadda isku dhiib badan markii uu la ciyaaray shaxaha 4-4-2 iyo 4-2-4 wuxuuna inta badan cadeeyay in uu soo idlaaday waqtigii dadku ay ogaayeen kaliya Liverpool inay ciyaari karto shaxda 4-3-3. qodobka saddexaad ee Liverpool horyaalka ay ku qaadi kartaana waxa uu yahay awoodda gaarka ah ee Thiago. adeegsiga nidaamyo kala duwan oo looga faa'iideysan kara Thiago kaasi oo soo laaban doona kadib fasaxa xulalka ayaa fursad kale u ah Liverpool. Thiago ayaana si fiican ugu firfircoon qaab ciyaareedka 4-2-3 kaasi oo ahaa midkii uu inta badan kusoo muuqan jiray waqtigiisii kooxda Bayern Munich. awoodda xariifka reer Spain ayaa cadaadis dhanka difaaca sidoo kale ka qaadi doonta Liverpool iyadoo Reds wax badan ay ka filayso ciyaaryahankan. qodobka afraadna waxa uu yahay awoodda kursiga kaydka ee kooxda. Kostas Tsimikas, Takumi Minamino, Xherdan Shaqiri, Alexis Oxlade-Chamberlain, Nick Phillips, Divock Origi iyo magacyo kale ayaa dhammaantood noqon kara kuwa isbedel samayn kara haddii loo baahdo Liverpool marka xaalad adag ay ku jirto. haddaba Liverpool waxa ay dheer tahay kooxaha kale awoodda ciyaartooyda kursiga kaydka fadhiya. qodobka shanaad ee ugu dambeeya Liverpool horyaalka ay ku qaadi kartana waxa uu yahay xifaaltanka. dabcan Liverpool inay sii haysato horyaalka kaliya kuma koobna, laakiin sidoo kale waxay doonaysaa inay ku xifaaltato dhibcihii horyaalka ay ku qaaday. qof kasta oo ku guuleysta horyaalka xilli ciyaareedkan ma gaari doono wadar ahaan dhibcihii saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay horyaalka lagu qaaday kuwaasi oo 90 ka badnaa. xaqiiqdii haddii dhibcahan aan la gaarin waxay u aragtaa Liverpool waxay ku faani karto fursadda xifaaltanka ayaana noqotay wax kale oo Liverpool awood dheeriya siinaya. haddaba shantaasi sababood Liverpool waxay mar kale noqon kartaa koox ku guuleysata horyaalka England ee Premier League xilli ciyaareedkan. haddaba daawada adigu fikirkaas ma qabtaa? qaybta hoose ee muuqaalkii ugu la wadaaga. dhanka kalena Real Madrid ayaa waxa ay markaasi warbixin ka soo saartay dhaawacii ugu dambeeyay ee soo gaaray xidiga lagu magacaabo Karim Benzema. waryahanka Faransiiska ayaa garoomada dhaawac ugu baxay qaybtii dambe kulankii ugu dambeeyay ee kooxdiisu ay la ciyaartay Valencia. tababare Zinedine Zidane waxa uu dhaqaatiirta kooxda ka sugayay xogta ugu dambeysay ee dhaawaca Benzema oo ah laacibka ugu muhiimsan ee goolasha uu ka sugayay. Inter Milan oo ay ugu tagayaan Milan, Shakhtar Donetsk oo Ukraine ay kula ciyaari doonaan iyo kooxda Borussia Mönchengladbach oo ugu imaan doonta Spain ayaa markaasi uu seegi doonaa xidigan sida warbixinada ay sheegayaan. horyaalka La Liga ciyaarta ugu horeysa ee Villarreal oo 21 November dhixi doonta ayaa sidoo kale uu seegi doonaa ciyaaryahankan. Karim Benzema oo markaasi dhaawac haatan uu soo gaaray waa laacibka goolasha ugu badan kooxdiisa u dhaliyay xilli ciyaareedkan sida uu qoray wargeyska Marca ee ka soo baxay Spain. dhaawaca Karim Benzema ayaan ahayn masidaasi u weyn waxaana uu ku soo kaban karaa muddo aad u dhow iyadoo ciyaaraha fasaxa caalamiga uu ka faa'iideysan karo. Zinedine Zidane ayaana si buuxda dhaqaatiirta haatan ugu codsanaya in wax badan lala socdo xaaladda ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxdiisa maadaama guulaha kooxdiisu uu ka sugayay in uu xidigan qayb ka qaato. dhanka kalena daawadayaal kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain agaasimaheeda ninka lagu magacaabo Leonardo ayaa xaqiijiyay inuu socdo wada hadal ku saabsan qandaraasyo cusub oo laga siixo Mbappe iyo Neymar. labada weeraryahan ayaa labaduba dhaawac haatan ku maqan waxaana ay arki doonaan qandaraasyadooda garoonka Parc des Princes oo dhacaya sanadka 2022. waxaa la xiriirinayay inay ka tagi karaan kooxdooda bilihii la soo dhaafay. xaqiiqdii Neymar ayaa loo saadaaliyay in uu dhameystiri doono kulaabashadiisa cajiibka ah ee Barcelona taasi oo ugu dambeyntii aan dhaqan gelin halka Mbappe lagu soo waramayo in Real Madrid ay u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyadooda ugu sareeya sanadka 2021. si kastaba ha noqotay Leonardo ayaa haatan shaaca ka qaaday in kooxdu ay wada hadal la furtay labada ciyaaryahan
PSG ayaana sidoo kale doonaysa in heshiis cusub ay ka siixdo Angel Di Maria iyadoo ciyaaryahanka reer Argentina uu noqon doono mid xor ah agaaga soo aadan. Leonardo la hadlay taageerayaashiisa intii lagu guda jiray kulan toos oo su'aalo lagu weydiinay ayaa yiri waxaan bilownay wada xaajoodyo lala galayo Neymar iyo Mbappe iyo Di Maria si qandaraasidooda loo kordhiyo. xusuusno in PSG ay qasaartay dhaqaale sanadkan waxaan ku jirnaa waqti cakiran ma ahan wax sahlan laakiin waxaan si toos ula hadlaynaa Mbappe iyo Neymar iyo Mbappe waxay ku faanayaan 9 gool iyo 8 caawin oo ay haystaan xilli ciyaareedkan horyaalka Faransiiska iyadoo PSG-na haatan hoggaanka horyaalka ay hayso. dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa loo soo bandhigay dhaawacyo niyad jab leh kahor kulanka Premier League Leeds ay la ciyaari doonaan kadib fasaxa xulalka. labada kooxood ayaa waxa u dhaxeeya kaliya 2 dhibcood waxaana kulanka Alan Road ay ciyaarayaan iyagoo kasoo kabanaya guuldarooyin culus oo soo gaaray labadii kulan. waa kooxahan markaasi kulankoodii ugu dambeeyay oo Crystal Palace iyo Aston Villa ka kala badiyeen, laakiin waxaa jira war wanaagsan oo ku saabsan dhanka taam ahaanshiyaha Mikel Arteta kooxdiisa kahor kulanka soo socda. Callum Chambers ayaa laga yaabaa inuu ku soo laabto safka koobaad kadib muddo dhaawac uu ku maqnaa. difaacan boosaska badan ayaa garoomada ka maqnaa kadib markii uu soo gaaray dhaawac jilibka ciyaar kooxdiisu Chelsea ay la ciyaaraysa sanad ka hor, laakiin wuxuu ku soo bilowday safka 21 sano jirada Arsenal talaadadii. wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo ka hor inta aan lagu bedelin Live Lang waqtigii nasashada iyadoo daayirkan ay diiwaan geliyeen daayirta Arsenal ay diiwaan geliyeen gool rigooraha kadib barbaro ay galeen waqtigii caadiga ee kulankan. waqtigan la joogo Arteta waxaa markaasi uu ka walwalsan yahay dhaawac soo gaaray xidigiisa muhiimka ah Thomas Partey kaasi oo la filayo inuu isna maqnaado kulanka Leeds United. ciyaaryahankan ayaa la bedelay qaybtii nasashada kulankii Aston Villa waqtigaasi oo kooxdiisu dhibaato badan ay la kulantay. William Saliba, Gabriel, David Luiz, Rob Holding iyo Sharon Mustafi ayaa dhammaantood difaacyo fida oo uu haysto tababare Arteta iyadoo Pablo Mari isna uu ku dhow yahay inuu taamahashiyo buuxda ku soo laabto. guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada waa naga intaa mid lamid intaanu ku kulmi doona nabadgelyo.